sagaalkii bishii Ramadaan kuna beegnayd Abriil 22-kii 2020-ka waxaa dhacday arrin argagax leh kadib markii hoobiyaal lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada ay ku dhaceen xaafado ay deganaayeen dad shacab ah. Safaaraddii hore ee Jarmalka oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhacay hoobiyaal khasaare geystay. Fahdi Cadow Cabdi iyo sidoo kale Faayise Cadow oo ahaa laba dhalinyaro walaalo ahaa ayaa ku geeriyooday hoobiyaal xilligaasi ku dhacay gurigooda, inkastoo markii dambe lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. 10-kii bishii Ramadaan waxaa Muqdisho lagu dilay Allaha u naxariisay Dr. Xasan Cismaan Ciise Dr. Puurane oo ka mid ahaa dhaqaatiirtii Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaana dilka diktoorka ka dambeeyey kooxo basolad ku hubeysan, kuwaas oo markii dilka ay geysteen goobta isaga baxsaday. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli si qayaxan uma aysan sheegin in ay cidi u soo qabteen dilka loo geystay Allaha u naxariisay Dr. Xasan Cismaan Ciise Dr. Puurane, waxaana markii dambe lagu aasay qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. 12-kii bishii Ramadaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday dagaal xoogan oo u dhaxeeyay ciidamada diidanaa labadii sano ee ay baarlamaanka Soomaaliya ay ugu dareen madaxweyne Farmaajo, wuxuuna dagaalkaasi ka dhacay degmooyinka tirsan magaalada Muqdisho. Dagaalkaas ayaa bilowday galabtii 13-kii Ramadaan wuxuuna gaaray ilaa habeenkii, waxaana Muqdisho laga dareemay xilligaasi cabsi aad u xoogan. Dagaalka xoogiisa ayaa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgooyska kilomitir 4, halkaas uu deganaa xilligaas musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale ay la deganaayeen saraakiil ciidan uu ku jiro Jeneraal Indha Cadde. Saddex iyo tobankii bishii Ramadaan waxaa ciidamadii mucaaradka ahaa ku biiray laba ka mid ah taliyaashii saldhigyada gobolka Banaadir, waxaana ka mid ahaa taliyihii saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid Faarax Cadaani iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliska saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir Farxaan Axmed Xasan Jaraaye, taas oo loo arkay xilligaasi in ay sii badan karaan ciidamada dowladda ee ku biiriya ciidamada daacadda u ah siyaasiinta mucaaradka. 12-kii bishii Ramadaan waxay ahayd maalin ay Muqdisho ay ka barakaceen dad aad u fara badan oo shacab ah kadib markii ay soo ifbaxeen in dagaal xoogan uu dhex mari karo ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiinta mucaaradka ahi. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay, xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid, marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxays haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan ahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan, taas hadda noogu jirta haddaan shacabnahay anagu. Waa bil Ramadaan, bisha Ramadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelyo ay ku soomaan, si nabadgelyo guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa ahaysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afur la ahaysan, hoygiisa haddana laga sii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas-uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda, ayagaana dejin kara dowladdu ayadaa dejin karta. Siigaal waxaa looga barakacayaa si ay caadi ahayn. Isla 15-ka bishii Ramadaan waxaa war saxaafadeed si wada jir ah u soo saaray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad u taageersanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, laakiin wax yar kadib isla markaas waxaa qoraal soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo uu ku taageerayay go'aanadii ay qaateen madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrintaas ayaa xasilooni ku abuurtay shacabiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maalintaas barakac ku jiray, waxaana markii ay soo ifbaxday ifafaalan nabadeed, inkastoo magaalada laga dareemayay colaadda hubaysan ee u dhaxeysay dhinacyadii iska soo horjeeday.
habeenkii 16-kii bishii Ramadaan waxaa shir jiraayid qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee yimid, waxayna si gaar ah ay ugu mahadceliyeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana ciidamada ay xilligaasi ay ugu baaqeen in xeryahooda ay dib ugu laabtaan. 15-kii Ramadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka laabtay taageeradii ay horey ugu muujisay muddo kororsiga farmaajo. Qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhaweeyay go'aankii muddo kordhinta ay ka qaateen madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo taageerida oo u muujiyay Ra'iisul Wasaare Roble, iyagoo cadeeyay in ay taageersan yihiin go'aanka. Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ay ka go'an tahay in dalka la badbaadiyo isla markaana la qabto doorasho degdeg ah oo heshiis lagu wada yahay. Saqdii dhexe 16-kii bishii Ramadaan waxaa khudbad dheer jeediyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo si weyn indhaha loogu hayay dadkuna ay sugayeen waxa uu sheegi doono. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaan ka hadlin waxa inta badan ay dadka Soomaaliyeed ay qiyaasiyeen, wuxuuna sheegay in dalka ay doorasho ka dhacayso iyadoo la fulinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana muuqatay in madaxweynaha laga dareemayay isbeddel aan urneen marka loo eego mowqifkiisii hore. Anagu ka dowlad ahaan markasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhigeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeenta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. 16-kii bishii Ramadaan waxaa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, lagu weeraray xarunta ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku taala Kis Control Afgooye, waxaana qarxaas ku geeriyooday dad shacab ah. Inkastoo taliska ciidanka asluubtu ay warbaahinta u sheegeen in ay fashiliyeen qarxaasi oo la doonayay in gudaha xarunta lala galo. 19-kii bishii Ramadaan ee aan ka soo gudubnay waxaa xarunta golaha shacabka khudbad ka jeediyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo muddo xileedkiisu dhamaaday. Khudbadda madaxweynaha oo aad loo sugayay maadaama xilligaasi ay jirtay cabsi weyn oo dhanka ammaanka la xiriirta, ayaa madaxweynaha waxa uu baarlamaanka uu ku codsaday in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka doorashooyinka iyo hagidda arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cagiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebtembar 2020. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan
دستور كدالك وحاسقاله رئيس وزاره وحان فرايا حكومة دا إني أديار قرودو هاوشاس باحدة له أما باحدة وين مدنيال يمروين قناندكي وحان ربا إنان وقباقو سياسيين نغا عرقتيد دوان إن أي كشقيان دان تقود كوان توبان كعينتا تدوينه هي بلشادة كفوغادان إن أمنغا خطر لقليو ونا سوو لابتان دباها ودا هادالكا إيوه إس منعينت إيوه إسو تنازوك جيت كاس أو كلية ويه كنوفرن لان يدا سوو ماليات وأوبحينا ويه ومستقبل كبري وحان إن كلادر دار مايا حان قولينا حابو لاشيتو أو دانا شخصي أه لغو غارو أو هاليي كاره نفتينا مالكينا دادكينا دالكينا إيو الدينتين وحان سيدو كالي كلادر دار مايا شعب كصوماليات مالك استيجوغان بيبيه ساكل دوان إني دي رقليان نبادة إيو ودا جيركا ومادة صوماليات لانا قرب استاغو إذا ماذا ينا قلب كسيدة و هبين يا مالين و تاغن سيدي اي و سوغي لهايين امنيغا ان مانت كوهيرين امنيغا قود اي دالك اونا الالين لهايين habeenkii ay soo galeysay 20kii bisha Ramadaan waxa dhacday qiso ama dhacday xanuun badan oo dad badan oo muslimiin ah ay aad ugu naxeen kadib markii Hanad Abdulaziz oo 20 sano jir ah la sheegay in uu rasaas ku furay si Pereira walaalihii iska yaryar oo xaafidul Qur'aan ahaa kuwaas oo la kala oran jiray Abdulwaahid oo 16 sano jir ah iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo 14 sano jir ah wiilasha walaalaha ayaa lagu dilay agagaarka gurigooda xilli ay ka soo laabteen masjidka Al Taqwa ee magaalada Khan City oo ay jamaacada salaad taraawixiga ay ku dujin jireen sida uu sheegay imaamka masjidkaasi Sheikh Mustafa 19kii bishii Ramadaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo Kenyatiga u jeediyay khudbada maalinta shaqaalaha adduunka ayaa shaaciyay in 5 ismaamul ee saarna xayiraada isku socodka laga qaaday wuxuu sidoo kale sheegay in guud ahaan ba Kenya ay badduuga ay sidiisii hore u yahay waxana uu bilaabanayay 19 habeenimo isagoona ku eeg 4 aroornimo sida maalintaas oo ku beegnay 19kii bishii Ramadaan sidoo kale waxaa dib loo furay goobaha cibaadada ee ismaamulada iyadoo 3 meelood hal meel oo kaliya la ogol yahay in ay goobahan ay ku cibaadeystaan ismaamulada ay xiraadaan saarnaayeen ayaa kala ahaa Nairobi, Kiambu, Kajiado iyo sidoo kale Machakos iyo Nakuru dowlad deegaanadan ayaa loo aqoonsaday in uu aad ugu kordhay cudurka COVID-19 masirkayaata ayaa sheegay in 72% ay hadda xaaladda fayraska ay ismaamuladan ay hoos u dhaceen 18ka bisha Ramadaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo isku duwaha howlaha qaranka ee dalka Kenya Dr. Farid Amatiang ayaa sheegay in laga bilaabo bisha 7aad ee sanadkan aan la ogolaan doonin in saraakiisha sarsare ee ka tirsan booliska dalka ay wax xiriir ama wada sheekaysi ku saleysan guur ay la yeeshaan ciidamada haweenka ah ee haya xilalka dhanka amaanka taas oo ay si weyn u la yaabeen dadka reer Kenya xilli uu ku sugnaa ismaamulka Nyeri gaar ahaan dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Kinganjo ayuu wasiirku sheegay in xiriirka nololeed ee ka dhexeeya booliska uu sababay tacadi badan oo loo baahan yahay in xal loo helo waxa uu sidoo kale xusay in tani ay saameynayso anshaxa iyo waliba wada shaqeynta ka dhexeysa saraakiisha aan isku jinsiga ahayn 19kii bishii barakeysnayd ee Ramadaan madaxweynaha dalka Kenya Mr. Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee DRC Felix
Dishi Sekendi ayaa shaaca ka qaaday iskaashi lagu la dagaalamay argagixisada heshiiska ay labada masuul ay saxiideen ayaa lagu soo bandhigay war murtiyeed ay si wada jir ah ay soo saareen xilli madaxweyne Kenyatta uu soo gabagabeeyay safar oo dalkaasi ku tagay Masar Kenyatta iyo sidoo kale Masar Dishi Sekendi ayaa sheegay in la doonayo in xal waara laga gaaro amniga gobolka si gaar ah falalka kooxaha argagixisada hoggaamiyashan ayaa walaac ka muujiyay saameynta xaq jirnimada ay ku yeelatay qaarada Afrika waxay si cad u sheegeen in sida kaliya ee caqabadan wax looga qaban karo ay tahay iskaashi sidoo kale madaxda Kenya iyo DRC ayaa ku heshiiyay in ay ka wada shaqeynayaan nabadgelyada iyo xasiloonida geeska Afrika iyo guud ahaan qaarada madaxdan ayaa sidoo kale wada hadalladooda dirada lagu saarayay xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhaxeeya labada dal waxaana ugu dambeyntii si wada jir ah ay qalinka ugu duugan ilaa afar heshiis oo ku saabsan amniga gaashaandhiga iyo waliba dib u cusboonaysiinta is-afgarad dadkii dhanka maareynta gaadiidka badaha koodi bishii Ramadaan kuna beegnay 13kii April gudiga madaxa banaann ee wadajirka ah ee talaalka ee GCVI ee dalka UK ayaa daabacay talaabooyinkii ugu dambeeyay ee wajiga labaad ee barnaamijka talaalka COVID-19 waxaana xilligaasi ay dajiyeen in habka ugu wax ku oolka badan ee lagu yareyn karo isbitaalada iyo waliba dhimashada ay tahay in la sii wado mudnaanshaha dadka da'da galab 4 kuna beegnay 23kii bishii Ramadaan waxa Muqdisho ka dhacay heshiis ay gaareen midowga musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa galabkaas magaalada Muqdisho lagu gaaray heshiis lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii farmaajo ee 25kii bishii April ee ka dhacay magaalada iyadoo la isku raacay in ciidamada laga saaro magaalada go'aankaas oo runtii maalintaasi ay aad ugu farxeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowday ay nabad ku naaloon doonaan nabadii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto waxaan rabaa halkan inaan ka xuso far kaliya fool ma dhaqdo waxaan rabaa dhamaantiin inaad mas'uuliyadda ila qaadin gudiga fulinta gudiga waa inuu ugu daba galaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabta madaxweynayaasha hore waxaan ka codsanayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha hore iyo musharaxiinta dhamaanteen mas'uuliyadaha saaran Roble kaliya lagu haleynin sababtoo ah doorashada ay dirsateen inaad idin maamulo cadaalad iyo si nabadgelyo si xor ah u dhacdo marka tan hadii liisi saaro hadda taasan gacantayda ka baxayso marka waxaan rabaa gacanayaad in kaga baahanahay insha Allah hadii yeesan waa doontiin dhinac ka duleeshamin marka gacanayaad in kaga baahanahay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan kaga baahanahay maanta wixii ka dambeeyo mas'uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay'adda booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu sareysa amniga magaalada Suwayis waxaan rabaa hay'adda booliska Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan amnigeyga amniga madaxweynaha amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasto oo Soomaaliyeed saad darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin cidna dib loo geysan in la ilaaliyo kaliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed marka taas ayaan farayaa waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahay musharaxiinta ah insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaan qofna xigsan doonin waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso marka insha Allah qalbigiina qeyr u sheega laakiin gacan aan idinkaga baahanahay hadaan aragina waayo aragina dawaay haddii biyaha meeshaas ay ka soo galaan la socdo ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan faraya qof ciidan oo lagu xadgudbayo ma jiro ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa ciidanku waa mid waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka ciidanku waa la dagaalaha al-shabaab argagixisada al-shabaab marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya
awdi bishii ramadaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo cafis guud u fidiyay maxaabiis dambiyada fudud ee ku xukuman ee ku xayiran xabsiyada deegaanada Soomaaliland tirada maxaabiisan cafiska loo fidiyay ayaa waxay gaariyeen ilaa 484 maxaabiis cafiskan saameynna kuma lahan xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya sida ku xusan qodobka 92 ee xeerka ciqaabta guud waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliya guud iyada oo la raacayo liiska maxaabiis ee halkan ku lifaaqan 23kii bishii Ramadaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa fuliyay ballan qaad oo u sameeyay guulad yar oo baraha bulshada caanka ah kadib markii la sheegay in lacag bajaajkiisa loogu tagay uu siiyay qofkii lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ayaa gaari basa oo nooc yar yar ka ku wareejiyay guulad Ibrahim oo dhawaan uu ballan qaaday inuu siinayo ballan qaadkan madaxweyne Cagjar ayaa imaniye kadib markii guulad yare uu helay lacag lagu ilaaway moto bajaajti saataas oo dhan 300 oo kun oo bir oo u dhiganta 6000 oo dollar lacagtaas oo ay ku dhaxilowday hooyo Soomaaliyeed una ku wareejiyay haweeneedii lahayd lacagtaasi arintan ayaa dhiirigelin u noqotay dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan ugu shaqeysa gudaha dalka